kulan waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka geediga nolosha ee warbaahinta City oo isbuucan uu marti ugu yahay Abubakar Naasir Cali oo ka mid ah aqoonyahanada gobolka Shabeelaha Dhexe islamarkaasina ah aasaasaha macadka Bundo. Waxa aan wax ka weydiin doonaa halka geediga nolosha uu ka soo bilaabay iyo weliba qaybaha ugu dambeeyana waxaan isla falanqayn doonaa qaabka macadka Bundo uu ku wado iyo weliba hamigiisa meesha uu geediga ku fari doono. Soo dhowo Abubakar, warbaahinta City ku soo dhowo. Bismillah, magacaygu waa Abubakar Naasir Cali. Waxaan ku dhashay oo ku barbaaray degmada Jawaar, dugsigeyga dhexe. Waxaan ku bilaabay dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xasan Barsane sanadii 2001. Markaas uu ahaa bilaawgii macadkaas. Kadib waxaan dugsigeyga dhexe fasalka 8-aad aan ku dhammaystay iskuulka hoose dhexe sare ee markaas Kulmis la oranayay 2007-2008 sanad dugsiyeedkaas. Dugsigeyga sarena isla iskuulkaas aan ku dhammaystay oo markaas magac Imaam Shaafici loo bixiyey sanadii 2011. Jaamacadda waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo baxay jaamacadda Soomaaliya UNISO. 2012 bishii Maaj ayaan bilaabay, waxaana dhameeyey 28 February 2016. Waxaana ka bartay kuliyadda Computer Science. Sidoo kale waxaan kursooyin dhanka online-ka ka diyaariyey macaadiyo kala duwan. Sidoo kale markii aan waxbarashadii jaamacadda aan soo dhameystayna waxaan ku soo laabtay degmada Jawaar. Waxaan shaqo ka bilaabay jaamacadda Plasma xarunteeda Jawaar bishii Maaj 2016 ilaa haddana waxaan ka ahay bare oo dhanka IT-ga. Sidoo kale waxaan macalin ka ahay jaamacadda Zamzam oo aan iyadana bishii September 2020 aan ka bilaabay ilaa haddana aan ka ahay bare. Waxaa sidoo kale hore aan ugu soo shaqeeyey hay-adda International Medical Corps oo aan kasoo noqday Monitoring and Evaluation Assistant oo sanadii 2017. Sidoo kale waxaan kasoo noqday Accountability and Learning Assistant oo sanadii 2020. Sidoo kale waxaan ahay aasaasaha iyo maamulaha macadka tababarada iyo tignoolajiyada Bundo iyo macadka tababarada macalimiinta ee Jawaar. Macadka Bundo sidee ku bilowday, maxaa kugu dhaliyay inaad bilowdo? Macadka Bundo, sida magac ka muuqato, Bundo waxaa la dhihi jiray magaaladan Jawaar. Asalka magaca waxaan ka keenay magaalada, sidoo kale inaan muujino inuu yahay macad ay leeyihiin bulshada reer Jawaar. Waxaana la aasaasay ama aan aasaasay sanadii 2017 bishii December. Waxyaabaha ugu muhiimsan macadka aan ku aasaasnay waxay ahayd waxbarasho dhanka tignoolajiyada si magaalada ka jirin. Marka macadka tababarada iyo tignoolajiyada waa macadkii ugu horeeyay uguna ballaarnaa degmada Jawaar laga fuliya, kaasoo bixiya waxbarasho qaybo kala duwan. Qaybaha waxbarashada uu macadka uu bixiyo waa dhowr qayb. Waxyaabaha ugu horeeya, kow, macadka wuxuu sameeyaa cilmi baaris, sidoo kale wuxuu tababaro siiyaa ardayda jaamacadaha dhigata, sidoo kale wuxuu tababaro siiyaa ardayda dugsiyada sare dhigata iyo macalimiinta dhiga dugsiyada sare. Sidoo kale wuxuu bixiyaa waxbarasho dhanka online-ka oo loo yaqaano online education. Sidoo kale koorsooyinka uu macadka markii ugu horreysay wuxuu ku bilaabay koorsooyinka IT-ga, laakiin hadda waxaa ka baxa koorsooyin kala duwan sida koorsooyinka IT-ga, koorsooyinka caafimaadka, luqadaha, sidoo kale maadooyinka scientific-ga, biology, chemistry, physics iyo mathematics-ka, iyo sidoo kale maadooyinka ganacsiga. Sidoo kale macadka wuxuu sidoo kale qabtaa tababar loo yaqaan AqoonCup, tababarkaasoo loogu talagalay ardayda dugsiyada sare gaar ahaan kuwa fumforada.
wuxuu hor soo qabtay ilaa iyo afar sano dugsiyeed waxaan soo bilaabnay 2018-kii waxaan ugu talagalnay barnaamijkaas aqoon kaab in aan kor u qaadno tayada ardayda Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jowhar ee dhigta iskuulaadka dugsiyada sare gaar ahaan kuwa fumforada isugaya imtixaanka shahaadiga sidoo kale macadka wuxuu bixiyaa scholarships oo ugu talagalay ardayda kuwaasoo raba in wax bartaan waxaana bixinaa ilaa iyo 10 arday waxaan siinaa scholarship sanadkii oo ku gacis lacag $180 sidoo kale macadka wuxuu aad u daryeelaa ardayda aan waxba haysanin wuxuu registration-ka ama diiwaangelinta ardayda lacag kama qaadno sidoo kale hadduu arday yahay ardayda waxaa u sameynaa discount oo 130% ah oo aan ku dhiirigelinayno in ardayda reer Jowhar waxbarashada aada ugu dadaalaan ay noqdaan dad waxbaranaya sidoo kale macadka waxaa ka shaqeeya macalimiin aada u badan oo ilaa 9 macalin gaaraysa macalimiintaas oo ah macalimiin aada tayo u leh oo ilaa iyo shahaado heer jaamacadeed haysta sababta taas diirad u saareyna waxay tahay in ardayda ay noqdaan arday tayo leh waxbarashada noqoto arday yacni tayo leh inay aan soo saarno kuwaasoo baranayo qeybaha kala duwan ee waxbarashada intaa markaa kasoo gudubno waxyaabaha kale macadka oo hadda ilaa hadda oo u fulsho waxaa ka mid ah inay kasoo qalinjibiyaan arday badan oo boqolaale gaarayo kuwaasoo ardayda dugsiyada sare dhigta ah iyo sidoo kale dadka ganacsatada ah macalimiinta iyo hay-adaha anagu ka kaabayna waxbarashada dhankeeda kala duwan haba ugu badnaatay dhanka IT-ga wayahay aqoon kaab oo kale barnaamijka aqoon kaab maxaa nagu dhalay inaad qabataan okay tababarka aqoon kaab waxa ugu talagalnay waa barnaamij ama program sanadkiiba mar uu qabto macadka tababarada iyo tiknoolajiyada waxaan ugu talagalnay inta badan ardayda dugsiyada sare dhigata si tayadooda kor loogu qaado waxaan qabanay ilaa iyo 3 sanadood waxyaabaha halku dhigi ugu dhigayna waxay ahayd sanadkii ugu horreeyay waxaa u bixinay tayo iyo tacliin oo ilaa iyo 150 arday iskuulaadka dugsiyada sare dhigata ee magaalada Jowhar ay ka faa'iideysteen sanada labaad waxaan ugu magac darnay Tusmo iyo Tixi aan ugu magac darnay sanadka ugu dambeeyayna tayo iyo technology inta badan ardayda waxaa ka faa'iideysta shahaadiga imtixaanka dowladda galaya hadafka ugu weyn loo qabanayana waxay tahay in ardayda heer shabeelle ay ka mid noqdaan top 10-ka imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha ay ku baranayaan waxaa ka mid ah in la baro mobile applications oo loo isticmaalayo xisaabaadka sida physics-ka iyo mathematics-ka waan ogaan in ardayda aad culays uga haysto waxyaabo kale ahaan ku barnay Google Search Techniques oo ah xirfad ardayga u sahlayso wax raadinta iyo sidoo kale imtixaanaadkii hore dowladda oo diyaarsan oo macalimiin takhasus u leh ay kasoo shaqeeyeen oo ardayga ka caawinaya revision ahaan in imtixaanaadka soo socodana si fudud ugu jawaabo sidoo kale waxaan u qabanaa kulan oo si toos ah ay su'aalaadka u weydiinayaan macalimiinta si macalin walba maadada markaas takhasuskiisa ah iyo ardayda anagoo u sameynayna motivation iyo sidoo kale anagoo siinayna talo oo sidii imtixaanka isugu diyaari lahaayeen jawaabahan u bixi lahaayeen wayahay qaybta kumitarada macadka meeqa dufcadoodu soo saaray macadka wuxuu soo saaray ilaa iyo 5 dufcadood oo inta badan ka qalinjibiyay qeybaha IT-ga iyo caafimaadka haddana waxaa inoo soo socda dufcadii 6-aad iyo 7-aad oo mar dhow xafladooda aan qaban doono waxaana ka faa'iideystay waxaa jira 400 arday oo macadka ka qalinjibisay oo hadda goobaha shaqada ka muuqda iyo hay'adaha u shaqeeya iyo kuwa macalimiin ahaa oo markaas u baahnaa xirfadda dhanka IT-ga ama tiknoolajiyada inay ka faa'iideystaan habka waxbarista u fududeynayso wayahay macadka qaabka uu shaqeeyo waa soo sharaxday xilliyada uu shaqeeyo oo kale qaab nuucaad ku dooratay
معهدك وحشقيا لا بخاب وفول تايم يبارت تايم فول تايم كبر كل جه اللايو أنت بدن أرديدا وقيلن كهرب وحي آدم جامعة ده يدوكسية ده سكول ده مركا معهدك وحشقيا قيلن كتدوض الساعة إلا يهبينك سدح ساعة بارت تايم كان وحقوط الجلن dadka shaqeeya ay markaas fursad aan u haynin maalmaha kale inay ka faa'iideystaan khamiista iyo jumca ayagoo baranaya qaybaha kala duwan ama kursooyinka kala duwan u bixiyo maacadka tababarada iyo tiknoolajiyada ee Bundu hay hadda ma jiraan waxyaabo aan isleeda halayn ee baahi inuu caswa jirta oo aad rabtaa inaad ku kordhisaan ujeedada ugu weyn markii hore aan u aasaasnay waxa dhanka tiknoolajiyada oo aan ogaanay in maacadka Bundu oo markuu assessment ku sameeyay dadka sida wax u bartaan ee magaalada waxaan ogaanay in fursad dhanka tiknoolajiyada ay ka banaantay u baahan yihiin bulshada hadda waxaan ogaanay sidoo kale in baahi kale wali ay jiraan oo aan ku soo kordhinay kursooyinka caafimaadka luqadda Ingiriiska sidoo kale maadooyinka scientific sidoo kale waxyaabaha hadda dhawaan aan ku soo kordhinay waxa kamid ah in ardayda yaryar oo dadka Soomaaliya soo karaayo intaysan iskuulka gaarin inaan diyaarino luqadda Soomaaliga iyo wax xisaabinta inaan barno si hadhow markay iskuulka bilaabayaan ay noqdaan arday markaas la qabsan kara ee maahadkan aad wada Bundu iyo adigu maxaa rajaynaysa ujeedada ugu weyneed maahadka Bundu aan u howlgalnay waxay ahayd in magaalada Jowhar baahiyaha ka jira dhanka waxbarashada inaan daboolno haddana waxaan rajaynaynaa in 100% todobaatan aan daboolnay hadafyada kale aan leenahay waxa ka mid ah in aan Hirshabeel oo dhan aan gaarsiino sida magaalada Baladweyne oo kale oo qorsheyn u yahay barnaamijyada soo socda inaan halkaas aan ku qabano sida tababarka aqoonkaaba oo kale iyo inaan xarun Baladweyne ka shaqeysan ka sameyno sidoo kale degmooyinka kale ee Hirshabeelana hadii aan gaari karin insha Allah ayagana inaan gaarno oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Hirshabeele inaan ka xaqab jirno baahiya waxbarashada ee bulshada markaas u baahan yihiin nigu jirtaa hami ah in application aad sameysaan oo ardayda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iideysato anaga hadda maadka tababarada iyo tiknoolajiyada ee Bundu waa maxad hadda arday badan soo saaray markii dhanka IT-ga laga hadlayna waxa jira arday qaybaha kala duwan ee IT-ga aan soo barnay sida kursooyinka web development-ka sida maadooyinka programming-ka sida maadooyinka hardware-ka ama troubleshooting-ka sidoo kale marka application hadda ardayda ayagu waxbarista ku jiro ayay waxay sameeyaan programming oo si practical ah ay ugu qaataan markii tusaale ahaan maadooyinka programming ka ay baranayaan oo kale maad application yar yar inay sameeyaan sida computer program ka calculator ka kale sidoo kale inay sameeyaan media playerada videoyada lagu daaray web browserada oo kale waxyaabahaas iskaga practice gareeyaan laakiin hadda hadii la sii hormariyo gordo waxaa jir doona in ardayda baratay IT-ga ka baxay maadka tababarada tiknoolajiyada ee Bundu ay gaaraan heer in application-o aad u waaweyn ay soo saaraan oo Soomaaliya oo dhan iyo Hirshabeel oo dhan laga aqoonsan yahay insha Allah ardayda aad tababartaan markii muddada ay u dhamaato suuq ma ku fasaxdaan mise waa siyaasiyan oo wixii soo saayay oo kale waa u sii qabtaan inta badan ardayda anaga marka tababarada aan siinino waxaan siinaa tababaro practical ah maxadka wuxuu leeyahay computer lab oo inta badan ardayda ku practice gareeyaan waxyaabaha markaas qaybaha ay baranayaan hab oo itus taabsi ah ayaan waxaan ku barnaa ardayda sidoo kalena waxaan u dirnaa projectiyo ardayda ku practice gareynaya sidoo kale projectiyadaas oo arday ka saacidiisa hadhow inuu programka markaas uu baranayo uu ku fahmo marka intaas lagu soo gudbo ardayda markay dhameeyaan sidoo kale waxaan ka dhignaa caawiyaal oo assistance in ardayda kale ayagana ay ka dambeysa ay caawiyaan
sidoo kale waxaan u sameynaa shaqo abuuris oo hadii shaqooyinka IT oo kale in ardayda anaga aan soo saarnay aan u raadino ama aan u fududeyno si ay shaqooyinkaas ama inaan tababaro ku siino habka shaqooyinkaasi loo apply gareynayo habka interviewga loo marayo iyo sidoo kale markii qofka IT u yahay oo kale ama qeybaha kale ee koorsooyinka kale hadduu bartay xitaa goobaha shaqada habka loo shaqeynayo iyo habka yacni nolosha shaqada ayaan tababar gaagaaban oo markaas markuu ardayga koorska dhameeyo ayaan siinaa oo aan ku baranayaa si hadhow ardayga ugu fududaato in si fudud shaqo uu ku raasi karo. waxaad sheegtay macadkan uu bixiyey qaab online ahna waa la isagana faahfaahinay naga sii. waxyaabaha hadda ugu dambeeyey macadka soo kordhiyey waxaa ka mid ah koorsooyin oo dhanka online-ka ah oo in maadaama bulshada qaar ama dadka ku nool Hirshabeelle iyo gobollada kale aysan fursad u haynin inay wax ku bartaan goobaha waxbarashada waxaan soo kordhinay tababaro oo dhanka online-ka uu qofka soo gali karo si online ku baran karo dhammaan koorsooyinka kala duwan uu bixiyo macadka tababarada iyo tiknoolajiyadda ee Buundo. keliya qofka waxay kaga xiran tahay inuu website-ka macadka Buundo soo booqdo dan iska diiwaangeliyo koorsada markaas uu u baahan yahay inuu ka faa'iideysto. koorsooyinkana waa koorsooyin aad u farabadan oo markaasi dadka shaqeeya ama fursad aan u haynin inay xaadiraan goobaha waxbarashada ayagoo gurigooda jooga fursad u siineyso inay wax bartaan. taasna waxay nagu soo dhacday kadib markii uu dhacay ama waddanka uu ka bilowday cudurkii coronavirus. waxaa fursad ama talo nagu soo dhacday in waxbarashada habka online-ka ay muhiim tahay bulshada kala duwan ee ku nool Hirshabeelle iyo dhammaan gobollada Soomaaliya iyo dibaddaba inay ka faa'iideystaan koorsooyinka kala duwan uu bixiyo macadka tababarada iyo tiknoolajiyadda ee Buundo. inta online-ka ku barato marka aad qiimeyso iyo inta iyo dadka ardayda caadiga soo xadira sida isku yihiin inta badan anaga hadda waxbarashada aan bixi jirnay waxay ahayd waxbarasho hab oo xaruntu macadka uu ku qaadanayo qofka tababarka laakiin hadda waxaan hadda aan bilaabnay oo ay nagu cusub tahay in waxbarashada habka online-ka aan bixino laakiin bulshada inta badan waxay jecel yihiin in xaruntu macadka ay wax ku bartaan sababtoo ah waxay helayaan waxyaabo practical oo dheeri ah sidoo kale computer lab-kii haddii caafimaadka oo kale ay baranayaan agabyadii caafimaadka practical-ka ay ku qaadanayaan oo kale sidoo kale haddii maxaa la dhahayay luqadii ay baranayaan sidoo kale inta badanna markii aan tababarka aan bixinayno anaga ardayda waxaan u haynaa environment aad u qurxoon oo waxbarashada loogu talagalay oo kuraasman aad u fiican iyo maxaa la dhahay qalabyada kala duwan ee loo isticmaalo waxbarashada marka inta badan ardayda ama bulshada waxay aad u xiiseeyaan inay waxbarashada ku qaataan xarunta macadka tababarada iyo tiknoolajiyadda ee Buundo. waayahay waxaad sheegtay inaad bixisaan computer lab iyadana sidee ardayda ay u soo dhaweeyeen ama meeqa dufacadooda ka faa'iideysatay? computer lab-ka meesha oo wax lagu baranayo waa lab-ka laakiin waa ka hadlayna. okay waxyaabaha aan hadda aad diiradda u saarayno waxaa ka mid ah maadada tiknoolajiyada ee hadda dowladda federaalka ay kusoo kordhisay manhajka waxbarashada ee Soomaaliya. inta badan hadda maadadaas tiknoolajiyada iskuulaadka waa lagu dhigaa dugsiyada sare iyo dhexeba laakiin si practical ah uma qaataan. laakiin macadka tababarada iyo tiknoolajiyada wuxuu aad yacni ugu faa'iideeyey fursad aad muhiim u ahayd ardayda dhigata dugsiyada sare iyo dhexeba ee barata maadada tiknoolajiyada maadada tiknoolajiga ayagoo ku baranayo hab practical halka markay iskuulaadka ay joogaan hab theory ay ku qaataan sidoo kalena computer lab-keena aad u weyn yahay oo computer-a badan ay yaalaan arday badan si fiican u practice gareeyaan sidoo kale ardayga fursad u siinayo in computer-ka arday iyo computer inay ku practice gareeyaan oo si fiican wax ugu fahmaan markaas maadooyinka ay ku qaadanayaan
دوكسيد سره تاسو فرصة سينيسو هدي أرضي بري حتى ودوكسيس جامعات وبلاو إن ما دوين كاس دنك أي تيجا وصيب براكتيكالا وصومري ويه واحد شيك تي قيبتو أونلاين كوكالة إن يعني أب حسان مركا إن كهر أنت هذا واحد إحنا ورتاد إن معلمين تيو كلا قبك دو تو بلاو سيسين معلمين معلمين تبهني سمعنا أو كورس كا وحبرش هذا أما لانك أونلاين كام أونلاين إديوكيشن كا ومعهد كا توبرد التكنولوجيا ده بوندو ومعهد كي وهري كورس أونلاين هكبيحية تجمع الجوار حرونتيس إيتاي أنت بدل معلمين تا كورسوين كو حنسمينا إن معلمين تكو كورسوين كي دوان مركي كورسوين كي دوان لان هاب وأرضي وفهمي كرو وفضد إنا أوديارنا كورسوين كي دوان إنه أرضي كا يوزر نيم إنه صوب وقضوا ويب سايت كا معد كبوندو لان ويب سايت كمركو صوب وقضوا إنه يوزر نيم يباسويل وكسو قلو يوزر نيم يباسويل مركو وكسو قلنا لان كورسوين كي مركز وأرضي كا اسك ديوان جليا أم أودورتي إن هالكاس وكهلو عشرة دي أو دوان أو ديارسن أو خافضت أو يعني أو أرضي وفهمي كرو لوسو دياري سيدو كلو بحضو أرضي فرصة أولي هاي إن معنيك ما دادا سيبراي إن سؤال توسا ويدي كرو وحيابا وفهمو هاي هدي وإجران إن معنيك سيتوسا ومسو جواب هاي أدو مهزن تايوا كاقم هدقلني إن أقباد أنقاق بشي إنان كوغو مرتقاد نستوذي هنا مهزنت مهزنت gudahan daawadeyal waxaan intaasii ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii geediga nolosha ee warbaahinta City oo uu martii ugu ahaa Abubakar Nasir Cali oo ah aqoonyahan isla markaasina ka mid ah dhalinyarada Jowhar ka aasaastay macahad bixiya tiknoolajiyada ee lagu magacaabo Bondo tan iyo kulan dambe nabadgelyo